السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان لك السلام يا أمد الصومالية وحان ربا إنا ندي الشيخ مركي لدورتي غير يا فرماتشو ما أنت دلك ما كاهد لينا وحان شو قيمة قال لي راد فرمك بورو تاكسي بامود وحان نيوز كاكا أركي يو فرماتشو حتكي بوادي إلهي بسو بريه غير رايمت غير وقد بين يانرك إلهي عزا وجل أنك دارتين يدى يدى وحاكو صود عضي نبي موسى نبي موسى الله صود رأي رب الإسرائيل نبي موسى يا هارون إيو قنك فرعون سيدي قنك فرعون فرعون وحولين جري ويلكي كداش رب الإسرائيل أنا جانا ويلا شيء هذا ماتا وحد لا قبيل إيوه شباب أي علينا صد السنة ربنا إسرائيل اتكلكم مسوا الدولة ينيني فرعون يوم واحد أنا وياك يا هاي أنا جانا اتكلنا نقول مسوا الدولة ينيني وحنا علينا ومنافقين أنا كان نجد أحد شيء، ودولة دي هرنا نجد ميجي، مدمرة النورديسن، وحاران تكون ما بين، وحقا بيني أني كون ما بين، وأبر رجع يجي يبريها يجي إسكبر بريه، ودل كي يجي بربريه، وحنا بربريه نبابي ومنافقين ده حدا أنا كصاب حري، قوان إلهي مسيب أم مكان إلهي كعمه هذا كقصب هذا. ربنا إسرائيل وحلينا يا فرعون وياك كذا الشيء وحكوش قيسنا يا نيا عسكر فرعون عينا وحي عين ربنا إسرائيل وحلا لينا يا ويلا شو دنا لينا يا رف وحي عين ربنا إسرائيل ما أنت عن يد إذا وحكو صار عظيم والله بدنن وموسى يا عرونكي إلهي وصدر ربنا إسرائيل وبقرطوا يدي فرعون بربريل وإلهي حريان ربنا إسرائيل لوضعنا وانمان مسلمة وانمان أيقنا عن اسقلافين حران عربي لوضعنا وانمان إسلامة ونمر والباق لقنا يقو سلاتك نيه لوضعنا وانمان أول إدكيتة ورقو حبرتيا لوضعنا وانمان أودانيين وانمان هنتو أسهرات صدي دلكن ماان باسا بورو نورويجيان يا وحي وطان مرايكنا نمان غاچانا ماهان فرماچانا شقادي سي يا بفلو يا دادكي ولا شقينا يا كهدلا يا وان عرقنا غيرانا وان عرقنا لابدانين وحي دانتو دي يا بسنسيادو دي يا شقوين كو دي يا نلوشو دي راحادة بدنايد اوغا صوتاكين امد دا صوماليات إناي حرايان سيدي امد دي ريبن إسرائيل oy hooyada iyo arurta badaha ku dhimanaya arurta xabsiyada ka cabaadaya iyo hooyoyinka ilmaha gaajada macaluusha u dhimanaya ayay u dirnaxeen inay ka saareen qeyra aqoon buu qaba oo qaxoontiga Djibouti iyo qaxoontiga Kenya wuxuu dhan buu la soo shaqay sida Soomaali haysta farmaashana lixdi bilood raisul wasaaraha uu ahaa Sheikh Sharif ayaa lagu jeclaad oo la arkay wadaninimadiisa iyo wax qabadkiisa نمان يو ربنا إسرائيل وده حان عابدية وصنم دستان أي الله صوت دري نبينا إبراهيم عليه الصلاة والسلام أبيه دلي اتكلا بانتا لقارين يا عيري غغبتا وقوبة ويل كيغا إلا يلا يلا ببربورنا ياي وايا وحيا أمي سنعين لقا حايق عمو هذا قصة ميانا سنبتا موي إنان إله كالو عاون كاربتشرين وكو يدبك كردونا آيات قرآن كاوكو سيودكتين أن إلهي بادبك كبد بادي قونك الله يراد ربنا إسرائيل نبي يدي إلهي انتي بدنا إذا يغي كدشين وانا الدين تكور رئيسة كريشتان كإيا مسلم كبا ما انتنا ورانكو مركو هاد ليو لالا الله هاد ليو يا بني إسرائيل أيقو الله هاد ليو وحوشيه يا مصر بيتشوغن وسعودي بيتشوغن وجوردن بيتشوغن وميوشي هاد الدقايهين بيتشوغن وميوال بيتشوغن مركي دينتو
أي كاد لي سياب بنو إسرائيل وحللاد لي رادون إسرائيل بياهاي وعي كستي عدو البيت لو كان يبي محكمة خلواي إلهي مركز قام بملك تور ملك استور راد بنو إسرائيل كده أن مرك إلهي نعذلي ما أنت صومالي وكذا بتكت أيضنا وعويان ما أنت مركان إسك قبنا ويني أون حقيقة صبيح وينهم دو مركا يجي عروطة يدي طول مني قعما يجي كدل من ندلك يجي قعما يجي كبر بوريني إلهي سبحانه وتعالى ملك استرر بن إسرائيل تجي أيسلان الله كدقه ونغطور سويسلان ماشي اللي يرادو صوت أفريكا كترسن صومالي بها تجر استراليا إيشيا أمريكا ساود أمريكا نورد أمريكا يوروب أفريكا ماشي تشالك كيا لوك استنا قف صوماليا كخر ماشي كستنا قبر صوماليا دا كيا مال ولبن قوي صوماليا دكن سدو كلي انت صب لو اسرائيل وا دكنت ماركو الهي اسو درو حمانته يا دبك قف خريو خريا ربن اسرائيل ايغا دخودا ايا منافقين تاي نوقدان اي عاد كو ديقان جيران سيدي نبي ابراهيم هل دل ديو جيران نكي اسو كعبا يا سيدي نبي موسى Finally, Rabban Israel. Ilahi Nabi Musa usoo diray waana ka xurey. Kumana kaana fidnada bay si wadeen waa la si kala tuuray. Dhaqanka inuu maanta leenahay waa dhaqanka Rabban Israel. Wax kasto Ilahi ina faray. Ragii Soomaaliyeed waa ka dheeraadan dumarku eeda kuma jiraa. Laakiin eeda waan ku jirnaa inaguna indhaha ka fiirsanayna. Oo Ilahi mas'uuliyaddu na saaray ayaynu gafnay. Dhulka hooyaa la yiri dhulka aabba lama dhihin. وحنا مسرعي ونالتا امني مالتا لبالا نلى دورتي فرش انو الى صومالي افري الى لبالين وكار كابتا او موسى يا هارون وكالا عليه السلام وسلام انو نو صدري لكن منافقين الراب بن اسرائيل كوكا عايزين ادي لو صدربا اي كوكا ان لبالين بينو تالو الى انو انا غوتاغن امد صومالي يضو نرجع يضمر يوينك صومالي يضو inaynu wiila shaataa kulayno inaynu garab istaagno inaynu caawino inaan wax sidii xawada la isugu shidayaa waa xaruurtayadi dalka lagu bayaana waa dalkayagi inaan gidigay ka wada shaqeyno labadaanin caawino oo aan la shaqeyno oo aan guri nabada nabad baan rabnaa nabad saddex generation bay ciladu maraysan gabadhaan qaxay dhalay gabadheedu maanta 10 sano jirtaa 91 gabadhaan dhalay gabadheedu waa 10 jir aan anna dal wax badan ma arkin 19 sano dalkayga arkay gabadhayduna waxaan tii ku Itoobiya bartankeedaa ku dhalata warba kama haysan gabadheeduna kanade ku dhalata warba kama haysan saddex generation baan marayna oo Soomaali sidii Rabban Israel aan meel walba ku dhunsanahay meel walba Donald Trump waka maata Soomaali sidaa aragtay uga hadlaaya meel walba waan laga soo ayrin doona waxaan la huri doonno waa dalkayaga dalkana hadda oroma ku soo socoto soo gashay dhinacan bari iyo en wqoy waan soo socota xagga Kenya naga soo bishkareyn doonta waxaad arki doonta anaga bugad yaraan degno sidii Rabban Israel afarta koon culadu nooga farantahay oo dhulkayaga ku dagaalamayna haddaanan maanta istabaqaban war nimanka oo kaalmayno war ilaahay baa noo soo diray war waxba naga ma rabaan war way tagayaan gooray tagaanba war waqtiga ilaahay nasiye allah noo soo diray yey naafudaysanine iskama imaanina allah noo doortay rag wada dollar rally ayaa joogay markii farmaajo la dooranayay niman yahow ilaahay baa qeyro noogu soo daray oo maxay ay tahay aan labada nin oo Alla noo soo diray oo shisheeyahana inooga filan markuu qudbaynayo ninka la yiraahdo qeyr oo ama New York United Nations ka uu ka qudbaynayo ama uu Yurub ka qudbaynayo ama uu dalka gudihiisa ka qudbaynayo saddan sano qof la mid ah oo Soomaaliya ma arkin oo sidaa u qudbaynayo qodobada wadaninimada uu qodobaynayo maxamed siyaad baa ugu dambeeyay sadanka raggi sanar raggi wiilka marka uu qodobaynayo
qalbigiisa iyo afkiisu waa isku xiran yihiin, isma dhaafsisna. Ma ahan munaafiq, ma ahan munaafiq. Marka uu khudbaynayo qayre, oo ama luqadda ingiliishka ku khudbaynayo New York United Nationka, ama uu ka khudbaynayo afka soomaaliga, qof kastoo soomaali oo dhegaysta, dhiigga istaaga iyo xaada. War nabad baan rabnaa, nabad, nabad baan rabnaa. War nimanka dalka naga duminaya, dalkayaga Dubai baa lagu dhisay. Nimanka ku dhisay waad garanaysaan Dubai dhistay, ama waqooyi ha ka tagaan, ama sawda ka tagaane. War dalkayaga Kenya lagu dhisay. Oo nimanka sawd ka yimid haba u badnaadaan inta u badan ay leeyihiin, iyo nimanka bari ka yimid barkood furteen. Hantidayada meel walbaa lagu dhisay. Dalkayagina waa burbursan yahay, dadkayagina waa dayacan yahay. War nimankaasu dalkayaga waxaa la huban ma saxiixayaan oo niman jaahila maahanoo buug iyo qalin lagu qaldayo, gidigoodiyuna fersati bay ka baxeen. War nimanka Allah noo soo diray, war intay nala joogaan calaflaawayaal waayaanaan noqonine. War nabad baan rabnaay, war wiilasha hala garab galo, war hooyo iyo aabe nabad baan rabnaa, hal nabad. Waxaan wadaagnaa Soomaali haddaanahay waa dalka, dalku waa shar annagoo dhan baa wada leh, annagoo dhanna mas-uuliyad baa naga saaran. War gidigaya nabad baan rabnaa. War ilmahaanu saddex generation waa gaalooba hayaan. Dhaqankaygii anuu saan u garanaya caruurtayda halkaa ku dhilatay ku ayaga unu yaryar keenay waxba kama garanaya. War biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qarqiyaa. War dalku hadduu dhimo islaamnimadina waa dhumaysaa, dhaqankeenina waa dhimayaa, soomaalinimadina waa dhumaysaa. War soddon sano rajo nimankaasaan aragnaa wax islaamnimo iyo daacadnimo iyo daljacayl ka muuqdee. War intaynana dhaafin oo naga tegin, dhibku hadduu ka bato weerar baa lagu hayaay. Waraan garab qaban, waraan u hiilinno, war af iyo adin baan ugu hiilinno. War dalkeenna dal iyo nabad haddaan isla hello waxba nagama maqna. Ciidda intaasaa u kala xaaranno, maasixanaynaa iyo wixii alla nagu siiyana ku cunaynaa. War adduunka bogcaddaasaan ku leenahay Soomaaliya, adduunka Ilaahay abuuray bogcaddaa quruxda badan baa alla naga sii. War waxa qaaligo alla na siiya island baddaa dhan intaa leeg baan haysanaa, iyo barri iyo beerahaasi. War hay dalku yuu na dhaafi. War nimanka aan garab qabanno, war hadda intii sidii reer Bani Israa'iil gabgablayn lahayn, maanta dalka aan qabanno, war nimankaa taladu yuu na dhaafi. War munaafiqiintii reer Bani Israa'iil oo Soomaaliya noo joogta, nimanka Nairobi noogu shiraaya, halkaa ha lagu dhago. Afarti gabdhooday xamar iyo Nairobi ku kala qarinayaan bay lacag u laayihiin. Waxay ka fakarahayaan, waxay labada af ka laqaan. Kama fakarahayaan dal kuma dhisaayo ninka Nairobi tagay oo shalay bad isku haysan noocadow noo ahaa. Tuuga inta Turki soo dhistay kuu soo noqday, iyo Dubai inta soo dhistay kuu soo noqday, iyo kan Kambaala inta soo dhistay kuu soo noqday, iyo kan Nairobi inta soo dhistay raba Soomaalaha afkeeda inuu kaa yar raaciyo. Waryaa iska qabta. War caruurta dalka ha loo badbaadiyo. War annagu tagnoo duqownaye qof walba waari may sida war ha kaa haro. War ninka inta Soomaali weynakeeda aad aragtay meel walba inta ka tallaabsaday, Nairobi kuugu soo shiraayo, Kenyatta kuula soo shiraaya, dalkuuma dhisaayo. Waa qaa'inul wadan. Caruurtu asagu dhalay dhulkoodii buu Nairobi inuu burburiyo ugu soo shiraaya. Waryaayooy, war labadaa nin, war ha aaminina aan aaminno inaynu dhibkan ka bixi karno. War aan aaminno wadananimada inaan soo ceshan karno. War aan aaminno dalkayaga inaan xoray karno. War aan aaminno Ilaahay iyo nafsadayada aan isku kalsoonaan iyo dalganna la mas-uulka ah. War wiilasha tuutaha xiran oo al-shabaabka maalin walba qarxinayaan oo isku dhigaaya ha loo kaalmeeyo. War shacabka maalin walba al-shabaab ku leynahayaan ha loo kaalmeeyo. Qaraxyada waxa ridaya waa nimanka mucaaradka u badan. Shabaabka inta badan nimanka mucaaradka ay u shaqeeyaan.
وعرور يا ريرا قاعد شاي سنة الله خلد شباب كل قوش قاعد شو ما تري وام عرض الكبر برناية ورياي سوماليي توج عمر جيس قاطيا الرضا عباد كسر بحري وحارن عكا وور لوركا ورياي سكخبت وركف كرا ما قيس بارو آيات الله هرجي سمر كات كسر دقاقه iyo marka tabaad meesha la yiraado kismaayo magays barata la gaariga magal lacag iyo cashuur laga qaata waxa gaar lacag laga qaadanaya laamiga wadanka isku xiraya ma dhisan yahay war qabiil maramne dowlad baan rabnaa war mucaarad maramne dowlad baan rabnaa war colaad maramne nabad baan rabnaa war ilaahay nabad ha nasi war ilaahay aan nabad rabadaanka ka wada barin war taladu yahay na dhaafi war labadaanin haduu alla noo daaye allaha noo daaye oo aan garab siino kaligood waxba ma qaban karaane siduu u samata bixiyay ilaahay uu samata bixiyay qoonka rabbin israa'il oo nabi muuse haaruun ugu soo diray ayaan anaguna ku samata baxayna waxaan oo dhan inaga ka badan war shabaabku waa in yar oo wiilasheena war afartan tuug wadankii oo dhan kootan ninka yar buu xirxiran yahay soddon sano kootan nin oo war looda ayuu wadankayga u xirxiray war gidigood fiiriya kama qoyi joogay ka joogaa bari iyo ka saad oo dhan joogaayo fiiriya gidi waa wada al-shabaab gidigood waa wada war loo dhintaasoo kuna qof bay dileen gidigood waa wada tuugo kenya iyo dubai iyo inta ka dhacday jabuuti bay wada dhisteen kuwii kaa tagay xaggee ku maqan yihiin waxay hilmaameen inay dhimanayaan shayga xaaraan oo ammaanadii loo dhiibay oo shacabka ay qaateenna jahanaba looga jarahayo jahanaba ilaahay salaha uga dhigeen war konton ninka yarbaa dalkii u qariban yahay war wiilasha yaro al-shabaabka ah war fiirid u fiirsada mar alla markii afarti dumar haydaan idin sheegay bay lacag u rabaan lacagta abla erarka laguna tumanayo hoteelada lagu bixinayay wiilashaanu kaalmayno war wiilashaa la garab istaago war wiilashaadu waa tegi wadan nabada sharci waa haystaan waa reerahooda u joogaan inayna caawiyaan bay u yimaadeen wax ay nooga baahan yihiin ma jirto war aan garab qabanna wiilashaan war hooyaday hadduu dhashay hooyaday hadday dhashay walaalkay baan ka hadlayay oo tuug yahay caruurtayda gurigooda gadanahayo tuug yahay way dhaafdhaha hadday hooyaday aabaha dhaleen war hadduu aabaha tuugi aabba tuug baa tahay ummadda ka fariisa dhaha aqara qabrigaaga keligaabaa lagu geynayaay war wixii soddon sano na rugay aan wax ka bedelayaanaan daba taagnaan war labadaa nin waa farsh alla noo soo diray berri way tagay hadduu dhibku ka batee war labadaa nin intay noo joogaan soomaaliyey hadda untii laysku dhexyaa ilaahay oo la shanlayn lahaa war labadaa nin aan garab istaagno xal iyo nabad iftiinka baa alla na tusay anaadna iftiinka labadaa nin anigu waxaan aaminsanahay sidii nabi muuse iyo haaruun ilaahay ugu soo diray rabbin israa'il inuu alla noogu soo diray haddaan maqalno oo raacno oo garab istaagnana nabad un baan rabnaaye nabad inaan helayno oon ilaahayna u barino oon baryo iyo xoog iyo af iyo adinba la garab istaagno ilaahay baryada alla waa naga aqbalaya muslim baan nahay nimankaa waa qeyr alla noo soo diray waa nal alla noo iftiimiyey waray nalkaas intuuna naga damin oona nimankaasu naga tegin waxa dhiba ayaan ka qabsan oo aan ka ceshan oo af iyaadin baan ugu hadalan oo hooyooyinkow saddex jenereshin baynu maraynaa oo quxunti iyo dhib iyo caraade duceeya ilaahayna aan barino tuugadaanna indhahayaga indhaha kala furoo toogadaan indhihiina ku arka oo af iyo aadinba ku dhibaatay oo aabaha hadduu yahay tuug yo aabe tuug baa tahay ummadda ka fariisadhe oo hadduu walaalka yahay joogsadhe qabri baa lagu dhigayaay war xumaanta waxaa la yidhi afka ka naca oo indhaha ka dhaca oo qalbiga ka naca oo gacanta ku suuliya war calooshooda u shaqaystayaalka dhiigga muslimka qaba wada al-shabaabka iyo wada dadilka iyo wada intaasoo kuna qof qaba ka tashada war nimanka sasbaarooyinkana dhex dhigaaya ka tashada war walaalaan nahay muslim baan nahay soomaali baan nahay halkaa dal baan wadaagnaa dal kale ma lihin
وراي دولك انتونا قعانتا يدا كبعن لبدا ويل وايفتين رجو وناكسن باي ودان وحقوات بانا رقناي ورنال كيفايا قد ايو اكو اروغ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كان دلك اللو دعوي انو نبض الله كان ورقد ايو قعمان نبضو تاق